difaacaya dalkan waxaa loo diiday. Hadda waxaan ka soo baxay kulan aan la heladoodii, waxaa loo diiday in la aaso, waxaa loo diiday in lagu dukado, waxaa loo diiday in la dhaqo oo dariiqii sharciga islaamka la marsiiyo. Heladii waxay noo sheegeen inay xarunta dembaari CID-da ay tageen, loo diiday ilmahooda inay arkaan, ilmahoodii inta laga qaado iyadoon la dhaqin, meydkooda lagu dukanin, hal god lagu wada shubay ayay noo sheegeen. Waalid mid ka mid a waalidiintooda sargaal ahaane lagu handaday in isaga lagu lixay doono shantooda, lix looga dhigi doono hadduusan meesha ka tegin. Waa arxan darro kale, waa dhaqan ku cusub Soomaaliya in askari xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan inta la dilo, la diido xataa si rasmiyo caadiyo dhaqankii islaamka iyo shareecada islaamka lagu aaso. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa qof allaaliy qofkii ka siyaasiyiinta guryaha loogu galo hala xasuuqo culimmo la taaganaan maqlaynay asaabiicdii lasoo dhaafo dhan. Tan waxay daliil u tahay waxaan ula ku laynahay inay fadoodoodii tahay. Waxaan kaloo maqashiisannahay inay weli masaajidda ka hadlayaan ayagoo doonaya inay sababeeyaan ama ay sax ka dhigaan wixii nala kula kacay. Waxaan leenahay shabaab kama duwadin, halka qolo keliya ee dalkan joogta ee haddaa ka ra'yi duwan tahay ku dilaysa waa shabaab. Qof kale oo Soomaaliya oo ra'yi ugu duwan tahay inta hub ku soo qaadata dhiiggaas ku xalaalaysanaysa ma jirto. Annagu ciidan hubaysan ma nihin, askar hubaysan ma haysano, ma nihin dad dhufaysa dagaal ku jira ma nihin, dad la yaqaano oo siyaasa dalkan kasoo shaqeeyey, kaalmo waaweyn ka soo qabtay, dimashintiisa nabadgelyada dalkan wax ka keenay, dowladnimada Soomaaliya inay gundhigto wax ka keenaan nahay, waana la yaqaanaa. Doorashadan la qayb galnay maxamed cabdullaahi farmaajo, ninka codkiisii weydiisto ahay sakankii roundkii markii la marayay weji labaad doorashada, iga baryo codka inaan siiyo. Magaaladaana jooga xisbigan guddoomiye u ahay, nin la yaqaanaan ahay, ma hubaysnay, dagaalna kuma jirin. Haddii marka codkayga iyo dhaliyiisha u jeedaa dowladda ay dhibtay, maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa laga rabaa dastuurka inuu baabiyo, waxaa laga rabaa garsoorka inuu baabiyo, waxaa laga rabaa dimuqraadiyad lagu soo heshiiyey inuu baabiyo, dalkana u celiyo sagaashankii wixii ka horreeyey. Taasna shacabka Soomaaliyeed iyo intii dowladnimo Soomaaliyeed maal gashataan ka yeeli doonin. Intaas ayaan dhiilaa, waa mahadsantii wixii su-aalaana waa qaaday. Mudane waxaa jira hadallo baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya in aad tiri Muqdisho oo caasimada dalka ah dad gaar ayaad kale ama dad baa marti ku ah, maxaad ugu jaabaysaa? Waxaan u malaynaa waxyaalahaas waa been abuurkii ay weli daba joogaan dadkii naflacaariga ahaa ee dagaalkii ugu bilaabay markii hore sumcadilka ah, markii ku filnaawaysane iila yimid midkii tooska ah iila yimid. Magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, waxayna taas ka muuqataa cabdiramaan cabshow dadka saaxiibada uu leeyahay, dadka ay siyaasadda wadaagaan, dadka ay isku dhow yihiin, dadkay taariikh wadaagi ay yihiin. Soomaaliya dhanaa ku jira weligay nin qabiil ama deegaan inuu xigsado lagu tilmaamay weligay ma ahayn ama lagu eedeeyey. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, waa hadal ay meel yar inta ka soo jareen qayb kalena ayaga ku rakibeen, iyadoo sikano dhammayn social media la wareegayeen, waxaasna madaxtooyada laga soo abaabulaa. Sideedaba afargaadadii hore